السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال ميل كستو أدونك أد كجوبتان كسو دوادا موقال كانوان كسو بندق دون إن شاء الله تعالى جناعسيقا أونلاين كأه هدي لها كديو إن موقال كان وحن كده هذا الدونا أفر قضب قضب كوكواد وحوية مهمة داعي لذا هاي إن أونلاين أد كجناعسطو قضب كلابات waxa weeye rugta ganacsiyada ama xarumaha ganacsiga ee online-ka ee adduunka ugu waaweyn oo aan qaar ka mid ah sheegi doono insha Allah. Qodobka kale aan ka warrami doono waa xukunka ganacsiga online-ka. Qodobka kale aan ka warrami doono waa qaabka ugu fudud ee aad online adigu wax ugu ganacsan karto ama baacmuushtar aad ugu bilaabi karto xalaala. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu ta'ala muhiimadda ay leedahay ka ganacsiga online-ka ama qaab online ah. Xilligan aynu noolnahay iyo casrigan aynu joogno, malaayiin iyo malaayiin qof iyo shirkado ayaa markaa ganacsigooda online-ka ku soo bandhiga oo wax ku iibiya, waxna ku gada, dadkuna ay wax kaga iibsadaan. Muhiimadda marka ay adiga shakhsiyan ay ku leedahay marka aad businessman tahay ama qof ganacsade ama qof marka baac mushtari ah, kow, dukaankaaga aad ka ganacsato wuxuu noqonayaa mid caalamiya ama globally adduunka oo dhan wax laga iibsan karo oo laga gadan karo. Halkii markii hore aad dukaankaagu ku yaalay magaalo, magaaladaana uu kaga sii yaalay xaafad, xaafadana uu kaga sii yaalay guri, laakiin iminka wuxuu noqonayaa mid caalamiya oo dad kala jooga meelo kala duwan ay wax ka iibsadaan. Muhiimadda kale ay leedahay waxa weeye waa inaad kordhiso oo siyaadiso macaamiisha ama customer-ka adiga wax kaa gadanaya, sababtoo ah markii hore dad cayiman ama dad gaara ayaa targetka saaraysa oo ahaa dadka xaafadaada degan, laakiin maanta targetkaaga ama dad meesha maaragtay aad diiradda saarayso waa adduunka oo dhan dadkii deganaa in aad wax ka gadi karto oo aad wax ka iibin karto, taasoo ay ka dhalanayso horumar ganacsi oo ballaadhan oo laga yaabo haddii dadaal badan aad la timaado Ilaahayna uu kugu garab galo inaad kumanaan kun oo dollar aad ka samayso bal ee malaayiin dollar aad ka samayso. Dadaala Xaaji Cabbaasna wuu gaadhaa, waanu dhaafaa, laga yaabo inaad noqotoba ragga ugu taajirsan ama milyaneerada ugu waaweyn adduunka. Xarumaha ganacsi ama rugaha ganacsiga online-ka ugu waaweyn adduunka waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Amazon oo balaayiin dollarisa ka samaysa waxyaalaha maaragtay ay ku iibiyaan dadku ay ku iibiyaan Amazon. Sidoo kale eBay baa ka mid ah, Walmart, Wish, AliExpress, Alibaba way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Kuwani waa kuwa ugu muhiimsan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan insha Allahu tacala in ay gaari doonaan kambaniyadan waaweyn ee adduunka ka urursaday lacagtii jeebadahooda ku jirtay. Waxa aynu insha Allahu tacala ka warramaynaa qodobkan xukunka ganacsiga online-ka. Ka ganacsiga online-ka si guud marka aan looga warramayo ganacsiga, ganacsigu ama tijaarada ama baacmushtarku si guud waa xalaal oo Ilaahay ba xalaaliyey oo Qur'aanka ku caddeeyey, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Ilaahay ba xalaaliyey tijaarada ganacsiga iyo baacmushtarka, xaaraantimeeyey sidoo kalena ribada. Marka si guud marka loo tilmaamayo, ganacsigu waa quudka iyo arsaaqada ugu wanaagsan ee qof muslima uu shaqeeyo, sida uu rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ganacsiga iyo waxa qofku gacantiisa uu ku qabto inay yihiin arsaaqada ugu wanaagsan ee qofka muslimka uu soo qabto ama uu ka shaqaysto. Ka ganacsigu si guud waa u xalaal ba nidhi, ilaa iyo ay yimaada waxyaala riba soo gelin karaya ama waxyaala kaloo xaaraantimaynaya ama gish iyo istabamarin iyo wax saasoo kale iyo khiyaano, haddii aanay gelin ganacsigu si guud waa u xalaal.
waxyaalaha ribada geliya matalan waxaa ka mid a dahabka, marka dahab lagu iibinayo ama lacagta lacag lagu iibinayo oo aan goobta lagu kala qaadanaynin, marka riba ayaa gelaysa. Ganacsigana sidiisaba shuruudo ayay culummadu u sameeyaan. Shardiga koowaad waxay dhahaan kow, in waxa la iibinayo aad hayso markaad gadayso shaygan aad iibinayso. Tusaale ahaan, waxaad gadaysaa kitaab, marka qofkii aad kitaabka ka iibinaysay, markaad ka iibinayso waa inaad kitaabkii hayso. Waa qodobka koowaad. Shardiga labaad waxa weeye, waxaad iibinaysa waa inuu yahay wax nafci leh oo qiimo leh. Marka waxa halkaa ka baxaya waxalaale wixii aan qiimaha lahayn ama nafciga aan lahayn iyo waxtarka, sida marka waxyaalay xaaraanta ahaa dee khanziir iyo doofaar ma iibin kartid, ama khamri, ama bakhtiya nasiibkii iyo waxyaalihii lamidka ah, daruugada, waxyaalaha xaaraanta aslan ama aan nafci iyo waxtartoona aan lahayn lama iibin karo, lamana gadi karo. Sidoo kale shaygan aad iibinayso waa inuu yahay mid aad mulkiyadiisa leedahay oo aad lahaanshaheeda leedahay. Marka dad badan ayaa jira oo Soomaali badan ay ku jirto oo ka ganacsada suuqa online-ka ah, laakiin waxyaalaha iibiyaan ayagu lahaanshahooda male, ama dalaal ha ka ahaadaan iyo mallaal, ama maaragtay qish iyo xaaraan iyo istaba marin ha ku jirto. Mar baan si gaara uga warrami doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inuu qofka muslimka ah, haddaad rabto ganacsigaagu inuu ku noqdo 100% xalaal ama shaki badanaanu kusoo gelin, waa inaad waxaad ka ganacsanayso haba yaraadee inuu yahay wax mulkiyadiisa aad leedahay adigu. Qodobka kale waxa weeyaan inaad awood u leedahay in alaabtii lagaa iibsaday inaad ku wareejin karto qofkii kaa iibsaday. Oo Islaam baa leedahay waa inuu qofkii aad wax kaa iibsaday aad alaabtii siin karto, aad ku wareejin karto. Qodobka kale waxay dhaheen culimmada Islaamku, alaabtaas waa in labada qof ee wax kala iibsanaya ay garanaya, oo aanay ku jirin mugdi ama jahaalo aanay ku jirin, oo aanay dood iyo muran hadhowto aanay ka imanaynin, oo shaygii laysla garanayo. Haddii dhar aad iibinaysay, dharku noocu yahay, haddaad xoolo iibinaysay, xoolahaasi noocu yihiin, ma geel baa, ma ari baa, ma ida iyo wixii lamidka, waa in wixii laysla garanayo. Marka shuruudaha markay la eego oo culimmada Islaamku ay inoo sheegeen, ilaahay khayr badanaa siiye, marka ganacsigii wuxuu noqonayaa mid si xalaala maaragtay uu qofka muslimka ugu ganacsan karo. Macluumaad fara badan oo intan dheer haddaad u baahan tahay, insha allah waan idintu stora meesha aad ka akhrisan kartaan, ama kitaabka aad marka aad macluumaad fara badan ka faa'iidi kartaan insha allah. Qaabka ugu fudud ee ganacsigaaga aad online ugu soo bandhigi karto, qaabka ugu fudud waxa weeye inaad ku soo bandhigto ganacsigaaga social media. Xilligan casriga ee aynu noolnahay, ma aha wax indhaha laga qabsan karo saamaynta weyn iyo raadka weyn ee leedahay social media. Baraha bulshadu Facebook oo keliya ayaa dad ka badan 2 bilyan oo qof ayaa isticmaalan applicationkiisa oo keliya, ka waran dadka kale ka isticmaala desktopka ama kombiyuutarada ka isticmaala, anuu application baan la soo degin. Waa balaayiin qof, subxaana allah. Yacni dadka dunida ku nool oo dhan, laba qaybood marka loo qaybiyo qayb ahaan, Facebook bay isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid a meelaha dadka badan ay joogaan ee ganacsi badan dadku ay ka sameeyan waa Instagramka. Soomaaliduna labadan Facebook iyo Instagramka aad bay ugu xidhan yihiin. Marka haddii ganacsigaagu uu yahay ganacsi taargad garanaya Soomaali, social media aad buu ballaaran yahay, qaar fara badan bay jira, laakiin labadan xoogga saar waa haddii ay Soomaali yihiin dadka aad rabto inaad wax ka gado. Facebook iyo Instagram labadabana ganacsigaaga waad ku soo bandhigi kartaa, waxna waad ku iibin kartaa. Waana qaab fudud oo dabcan bilowgeed uu yahay qaab free ah oo aan lacag kaaga baxaynin. Insha allah hadhow tole markaad xirfad yeelato, waxaan maaragtay soo bandhigi doonaa qaabkii aad ganacsigaaga ugu soo bandhigi lahay website ama domain aad leedahay oo aad wax ku gadi lahayd ama aad ku iibin lahayd. Sidoo kale waxa aan soo bandhigi doonaa insha allah marketka ama suuqa xorta ah ama suuqan online-ka ah ayaan ujeedaa.
sidii aad dukaankaaga akoon ugu furi lahayd, tusaale ahaan Amazon oo kale akoon ma ka furan karta, eBay ma ka furan karta akoon, dabadeedna ma noqon karaa ganacsigaagu ama dukaankaagu mid internetka adduunka oo dhan ku jira oo maaragtay qof China jooga uu wax kaa iibsan karo, qof Brazil jooga uu wax kaa gadan karo? Nacam, jawaabtu waxa weeyaan haa, waad samayn kartaa, wayna kaa gadan karaan, dukaankaaguna wuxuu noqon karaa mid caalamiya. Laakiin shardi waa inaad tahay qof xirfadin waxa weeye ku dadaalaya. Marka haddaad dadaalayso, Soomaali waxa dhahan dee ninkii dadaalay Xaaji Cabbaasna wuu gaadha, waanu dhaafa. Marka waxaan ku rajayn inaad dhaqaale weynaad ka samayso ganacsigan online oo malaayiin dollara inaad gaadho insha allahu tacaala. Kambaniyadan waaweyn ee bilyaneerada ah ee Amazon ee lacagta jeebadaha dadka ka dhameeyey insha allahu tacaala. Marka insha allah maanta muuqaalkeenna waxaan idinku soo bandhigi doonaa Facebook page sidii aad dukaankaaga ama ganacsigaaga aad ugu samayn lahayd, aanad u soo bandhigi lahayd alaabtaad iibinayso, dabadeedna halka maaragtay aad macaamiil iyo customer fiican aad ka faa'iidi lahayd. Waxaynu joognaa iminka dhanka Facebook. Haddii aad rabto inaad Facebook page aad samayso oo weliba business ama ganacsigaaga aad u samayso, waxaad tegaysaa marka ugu horreysa halkan ay ku qoranta calaamada create oo ah samee. Marka waxyaalaha la sameynayo options badan baa jira, waxaan dooranay inagu qaybta beige-ka oo ah kan u horeeya ee beige ay ku qoran tahay ayaanu dooranaynaa. Halkan ayuu ku keenayaa create a page, waxa weeyaan bog cusub samee. Laba option ama laba doorasho ayaa yaala halkan, business iyo mid maaragtay community ah. Inagu waxaan samaynaa business baan dooranaynaa, waxaan weliba halkaasaan riixaynaa ay ku qoran tahay get start. Markaynu riixno waxaynoo soo baxaya businesskii ama ganacsigii iyo dukaankii inaan u bixino magac page name. Halkaas magaca page-ka ayaad markaa wax weeyaan ku qoraysaa, halkan ka hooseysana waa category ama mawduuca ganacsigaagu ku saabsiisan yahay. Marka inagu insha allahu tacaala ganacsigeennu waxaan ka ganacsanaynaa maanta, tusaale aan usoo qaadanayaa inaan dhar ka ganacsanayno. Marka carwo ayaynu ku qoraynaa magacda carwo, carwo mubaarak ayaanu bixinaynaa dukaankan. Okay, categoriga ama mawduucana wuxuu ku saabsan ganacsigeennu dharka, waa bacad leh. Marka waxaan ilaan dooranaa clothing dharka, deetana continue ayaan taabanaynaa. Waxaynu soo saarayaa insha allahu tacaala in aynu profile picture soo gelino, macnaha in aynu sawir aynu soo gelino page-ka ama boga. Sawirka profile-kuna waxa waa loogada dukaanka aad leedahay. Dukaankaagu hadduu board uu leeyahay ama looga weyn uu leeyahay, marka waa inaad looga samaysato loogada maaragtay, deetana intaad sawirka soo qaadato aad geliso page-kii. Marka halkan upload ayaan tegaynaa soo geli, waxaan dooranaynaa insha allah sawir bayn dooranaynaa profilekiina taga, kadibna waxaan dooranaynaa cover page oo isna sawir kale ah oo backgroundka dambe xagga dambe inoo yaali doona, kuna fiican haddaad dukaankaaga intaad sawir ka soo qaado alaabada taalo oo kale aad sawirka halkan geliso, coverka aad geliso halkan. Iminka waxaa inoo dhammaystirmay page-kii samayntiisii, profile-kii waan soo gelinay, waa kan sawirkii profile-ka halkan waa kaa ku yaala, loogadii, cover-kii aan ku noqono insha allah sawir fiican aan soo gelinno. Marka sawirkiina waa kan cover-ka waa yahay. Intaa marka aan samayno marka page-kii uu samaysan yahay, waxaynoo haray insha allahu tacaala
in aanu fiirino tabska. Tabsku waxa weeye waa cinwaanada halkan inooga muuqda. Cinwaanada halkaas ka muuqanaya. Cinwaanada haddaba halka ka muuqanaya waxa u horeeya home oo guri ama ah maaragtay boga qaybtiisa hore, postis iyo photo. Waxa inagu muhiimadda aynu saaraynaa waa ganacsiyo taa ay ku qoran tahay shop oo ganacsi ah. Haddii halkan haddaba aad shop ka weydo, halka calaamada shop haddaad ka weydo cinwaanka halka aad ka weydo, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay settings. Settings markaad tagto, waxaad sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay template and tabs. Halkaasaad dooranaysaa. Halkaa markaad doorato, wuxuu kuu soo saaraya cinwaanadii aan ku arkaynay boga hore. Marka waa kan cinwaankii koowaad ee nidi home, waa kan kii aan u baahnayna wuxuu ahaa shop oo ah markaa ganacsigii. Haddaad markaa ka weydo linekan, waxaad tegaysaa hoosbaad u soconaysaa. Hoos markaad u socoto, waxaad ka raadinaysaa halka ay ku qorantay add a tab, cinwaan cusub soo geli, deetana halka intaad riixdo ay shop halkan aad ka helaysaa. Marka halkaasaad ka helaysaa imika dabcan already way noogu jirta, laakiin haddaad ka weydo halkaasaad ka helaysaa, deetana waad riixaysaa oo add tab ayaad leedahay, deetana wuu kusoo gelaya. Inagu iminka already way noogu jiraa, waxaan ku laabanaynaa page-kii. Waxaan tegaynaa markaa shop ayaan tegaynaa. Waa tan halkaasaan tegay shop ayaa ku qoran. Halkaasaan tegaynaa. Kadibna waan riixaynaa. Markaan riixno, waxaa inoo soo baxay window-gan yar ama daaqadan yar. Siyaasadda ku saabsiisan ganacsiga iyo wixii lamidka Facebook, halkaasaad riixi kartaa, waad ka akhrisan kartaa. Kadibna markaad ku qanacda I agree ayaad leedahay, waan aqbalay. Continue de hore u soco. Wuxuuna siinayaa iminka laba option ama laba doorasho. Doorashada koowaad waxa weeyaan in ganacsigaaga markaad soo bandhigto alaabadii aad soo geliso, tusaale ahaan dharkii markaan soo gelino, ay dadku arkaan dharkii iyo alaabta ay arkaan, in message ama qoraal ay kuu soo diraan oo deetana ay saa kugula soo xidhiidhaan. Qaabka labaad waxa weeye in aad doorato an check out on another website, inaad website kale aad ku xidho. Marka tusaale ahaan haddaad website leedahay oo dukaankaagu leeyahay website, insha allah kanaad dooranaysaa, deetana website-kii baad isku xidhaysaa. Marka waxaan inagu dooranaynaa insha allahu tacaala kan hore, maadaama aynaan iminka website-kii aynaan samaynin. Marka waxaan dooranaa qaybtan hore oo ah message ii soo dir. Continue ayaad leedahay. Waxaad dooranaysaa lacagta ama alaabooyinka aad soo gelinayso, currency-ga ama lacagta nooca ay tahay. Dollar baan ka dhigaynaa, safe Denmark. Intaa markaad samayso insha allah, halkan hoose waxaa kuu soo qormaya ama halkan waxa kugu qoran describe, wuxuu describe what Carwo Mubarak sells. Waxaad halkan ku qoraysaa macluumaad yar oo kooban oo ilaa 200 xaraf ah oo ka waramaya waxa carwadaadan ama dukaankaagani uu iibinayo. Marka waxaan tusaaleen ku qorinaa Carwo, waxaan leenahay Carwo Mubarak. Waxaad ka helaysaa dharka caruurta, haweenka, dhalinyarada iyo odayaashaba. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furanba. Wixii faahfaahina nagala xiriir. Telefoonada iyo emailka
iyo emailkeena. Inta markaad qorto iyo wixii lamidka ah maaragtay aad adigu ku xayeysiin karto ama aad dadka macluumaad ugu sheegi karto safe baad dhahaysaa ama ii kaydi. Intaa markaan samayno waxaa inoo haray iminka in aynu soo gelino boggii alaabooyinkii aan iibinayni, productigii aan iibinayni. Marka waxaan tegaynaa halkan add a product, soo geli product ama wixii aad iibinaysa. Waan riixaynaa. Markaynu riixno wuxuu ina siinayaa laba option, inaad wixii aad iibinaysa sawirkiisa inaad halkan soo geliso, ama haddaad muuqaal video ah aad ka hayso inaad soo geliso. Mar kasta oo waxa aad soo gelinaysaana ay waadax yihiin oo dadku si fiican u arkayaan oo simply fudud, waxa fudud ay dadku jecel yihiin ee si yaroo dhaqsaa loo fahmi karo. Aad soo geliso waxa badanaya dadka maaragtay. Dadku ma jecla waxyaalaha complexka adadag iyo 1700 sawir oo isdaba yacyacaya. Wax fudud, yar, dabacsan, qurux badan oo dhagdhag ah ayaa la rabaa. Marka halkaas sawirka ayaad soo gelinaysa, tusaale ahaan sawirkaad soo gelinayso ila dhar baan iibinaynay, waxaan soo qaadanaya matalan koofiyad baan iibinayaa, koofiyaddii baad dooranaysaa, deetana is foto sawirka soo geli, deetana magac baad u bixinaysaa. Waxaan leenahay koofiyad ayaad u bixinaysa. Okay, qiimaha aad siinayso koofiyaddaas waxaan siinaynaa 9.99. qaabkaasna waynaad barataa, waa $10 laakiin farsamooyinka reer Yurubku ay sameeyaan 9.999. Okay, description ama macluumaad ku saabsan koofiyadda. Marka waxaad dhahaysaa koofiyaddan tusaale ahaan waxay ka samaysan tahay dun iyo cudbi iyo wixii lamid a, yacni macluumaad ku saabsan alaabada aad soo gelinaysa meesha. Doorashada kale halkan in stock waxa weeyaan bakhaarka ama dukaankiiba alaabtaasi taallaa, out stock hadday ku taallana waxa weeyaan way dhammaatay oo kale weeye. Halkan edit option ayaa ah, option cusub ayaa la dooran karaa ama waxbaad ka bedeli kartaa. Oo tusaale ahaan haddii koofiyaddu ay midabyo kala duwan leedahay ama size kala duwan, halkanaa la doortaa. Add option baad dooranaysaa, deetana halkanaad tegaysaa iminka color hadday leedahay kalara kala duwan, waxaan ku qorayna halkan black inay leedahay. Marka black markaan qorno waa halkan blackii qiimaha waa la bedeli karaa. White mid cad bay leedahay, deetana red mid cas bay leedahay. Waa halkan kii casaa halkan u fiirso, kii midooba waa halkaas isku qoray, caddaankii iyo casaankii. Qiimihiina waa kan waad bedeli kartaa, waxbaad ka dhibdhibin kartaa. Matalan koofiyadaha midabkoodu uu cas yahay oo kale, waanay dadku wax badan aanay aad u iibsanin, qiimahaad ka dhimi kartaa, wahaakada iyo wixii lamidka. Ablay baad leedahay. Intaa marka dhammayso waxaad dhahaysaa safe oo kaydiya. Productigii ama shaygii ugu horreeyey waad soo gelinay, oo waxaan soo gelinay koofiyaddaasaan soo gelinay. Mid labaad baan soo gelinaynaa insha allah, waxaan soo gelinaynaa shaati. Waxaan soo gelinaa shaadkaasaan gelinaynaa. Shaadkii waxaan u bixinaynaa maxay, shaati saafiya baan leenahay, shaad saafiya. Qiimihiisu waa $25. Waxaan dhahaysaa macluumaadkii, shaatigan waa kaloo xidho suudka shaqada iyo wixii lamida. Optionkii baan tegaynaa shaadka. Markaa waxaan leenahay, waxaan dooranaa halkan aan tegaynaa sizekii ama maaragtay cabirkiisii, waa inuu cabiro kala duwan leeyahay. Marka matalan waa inaad kawo yar waa inuu leeyahay, hadduu leeyahay maaragtay adaa iga yaqaana dharka. Marka s small baa loo soo gabay, m medium, large waa inuu leeyahay, x large
XX large triple X large سيسكي انت عصر المركض ولا ما يسترتو تك أبلي بدل هذا هاي and product again سامر كدور لما يسترتو إن شاء الله share this product on your Facebook yes يقول شير قريبا ده هيسا سيف ده شارت كاس نوين نجا قليني and mid صدحة ديا ربعين نسوي قلي أو أه and كبه كبه هدي أدي من يسوت سالهان وكله Okay. واحد سوق لي إن شاء الله بير كبو كبو هنا سوق لي إن يجينا واحد ده إن كبو كبو سبورتس ما دي عيوب بحنا مثلا بو بو ملا ده ما دي داس وحي كو قرن كبتي وين قاب كيو قرن تي هذا سوق لي لكن إنه تصالة نيمكو سوق هذا إن كبو سبورتس أفن ده إن قيمه دو ايهين صدن اي سغال دبيع سغال سغال كبو في عن مو موديل كودو يا هاي بوما تصالي ويان اوبشن كي تيجي سايد اوبشن كي كبو هو حيوبا هيهين سايس ويلي هني يقولا مركا يجنا سايس كود وين سوق شاطة كلار ليين كلار كوين الدورة تامي دبي كلا جدوان مركا مثلا لمبر كو وير كبه الرجع صدني سجال أفرتن فرتن يكو فرتن يلابا فرتن يصدح فرتن يافر فرتن يشن كبيه سايس كود إنت هالك بديو كو قرطاي وحنده هنا أبلي جيلي دهتنا شير ديس برودكت سينا تنا تابو إن شاء الله انتاس آيات تصالين وقفلن إن قابك هدي أتفهمتو إن شاء الله تعالى ويقف الظانيسا إن إمي كويسوك لنا برودكتيجي إن وحن كل سوق لنا يا إن شاء الله تعالى كوفية كلا سئان دين تصو إن وحلا يلا هذا كولكشن كا وأني من كأن دورتي أرد كولكشن كولكشن كو حويان سدي أدو دوران لهيد إن أد أو هواين لهيد على أبوين كاج مثلا وأنا وحن كقولنا كوفية دو أما كابو كوفية ده مركان قرا وحن دارن يا أرد برات لكن مركان كوفية ده أدي تطبق كوفية ده كلا جدوان عن سوق جلي كوفية ده هكلا جدوان مركان سوق ده جلين لها ده تنا سيارة هواسن أي يقو سماي سماي سا ويا هاي بيجي ممكن نقول يا and بيجي مركان كل لابتو waxaan tagayaa halka shop oo ah waxa la hayn yibinayay kufiyad dinban eegaya wadu cidan kufiyad di wataan kan ka soo baxday qiimaheedii 9.99 halkaas ay ku qoran tahay and was share green karta share ba taabanaysa ama save ayuu taaban karta like ba saari karta and comment ba ka bixin karta and was si share green karta halkan sidoo kale midabyada halkaas laga dooranayo waa naga niri black white and red anaasad qofku kii uu rabo uu ka dooranaya kadibna message ayuu ku soo qoraya oo leey midalan and waxaan raba kufiyadan kasan waxaan rabaa koofiyadan lacagta wax meega deynaysa send ayaan leenahay message kaagii wuu tagay
kadibna waxaan ka eegaynaa inshaa allahu tacaala warqadan waxay kugu soo dhacaysaa bagekaaga qaybtiisa inboxka, marka waan eegi doonaa bal inay ku timi. Waa tan way ku timi, waxaan rabaa koofiyadan ee wax miiga deyn kartaa, deetana waad u jawaabi kartaa. Calaykum salaam. Haa, walaal waan kaa deynayaa, baad dhahaysaa weliba bilaasho qaado, naga iibso waxaad doonaysid, baad ku dhahaysaa telefoonka, waad u qoraysaa meeshu kaala soo xiriiriya, wakaa hawshii saasay ku dhammaanaysaa, ganacsigaagii halkaasaad ka wadi kartaa. Dabcan bagekan waa lagu xidhi karayaa website aad leedahay, waad ku xidhi karaysaa, waxaad kaloo ku xidhi karaysaa Facebook qaybtiisa marketinka oo aad si toosa ugu iibin karto, oo maaragtay lagu xidhiyo akoonkaaga haddaad haysato bank card ama PayPal ama waxyaala Visa card iyo Master card iyo wixii lamidka, kadibna qofkii isagoo jooga ayuu kaa iibsan karaa, ayaad saa uga iibinaysaa, kadibna boosta ayaad ugu diraysaa alaabtii uu kaa iibsaday. Intaas waxaan rajaynayaa inay tahay macluumaad, marka insha allahu tacaala aad ka faa'iidi doonto. Muuqaalkan haddii uu aad idiin cajabiyo, waxa aan ku arki doonaa insha allah inta like aad saarteen. Haddii like aad saarteen 1000 ay ka badato, waxaan idiin soo gudbinayaa Instagramkana sidoo kale qaabka aad ugu soo gudbin karto ganacsigaaga insha allahu tacaala. Wajazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.